سيدة سيدة عطك طلع maanta barnaamijkan waa cabdixakiin cismaan nuur oo ku magacdheer sheekh soomaali xerta sheekha iska heesta waa idinku bilaabay sheekh dhinac walba waa garaaca marka insha allah biidnillaahi kariim waa idin salaamayaa barnaamijkani ma badna waxa uu gaar u yahay soomaalida degan gobolka arizona ee dalka maraykanka sida aad la socotaanba fariintan qof kasta oo soomaalida ha sheer gareeyo dadka reer arizonana ha ila soo xidhiiraan insha allah biidnillaahi kariim fariinta waxay ku socotaa soomaalida degan arizona saad la socotaanba waxaa gobolka minnesota ka soo firxatay islaantii nijaasta ahayd ee milyuun bam waa soo firxatay waxay u soo firxatay gobolka arizona sida aad la socotaanba bulshada soomaaliyeed
بقول شان يا ستيت قف ايا دعويه قبل كمينيسوتا مليون شرعياده وحن ايجا حالي اريزونا سوشيال ميديا هبولينك داتك لو سميه و هو كقبا وا شرعيه اد واضح وا شرعيه اد واضح مركا دربحه waxay ku bilowday laba qof gabar haasa iyo gabar kale oo la qabo ayay magacyadooda meesha ka sheegtay reer arsoro waxaan idin kula talinayaa horta maanta laba arimood ayaan idin sheegayaa number 1 waxa ku darsanina qofkii wax ku darsada waa ama caawiya ama ahsaan u sameeya waa qofka ugu horeeya ee ay caydo taas dhaqan bay u leedahay fiido wan xalay soo saaray ay ku af laga deynaysay beesha ogaadeen iya shakhsiyaad beesha ah waa kuwi naftooda maalkooda waqtigooda wax walba u huray qaar ba $100 siiyay godob u galay aakhirkiina iyagay caayisay horta milyoon qofka shakhsiyadeeda raba waa kaas qofka ugu horeeya ay caydo waa qofka afka wax u galiya ee quudiya number 1 number 2 gabadha la qabo iyo gabadha kale ee xalay ka magacowday meesha iyadeen ninkeeda magacyadooda sheegtay waxa weeyaan talaabadii ugu horeysay Minnesota ku soo gashay markay soo galay sidaana ahay inay markay ugu horeysay magacyada sheegto marka dambana ay sawiradeena soo galiso oo isku daydo inay dadka baad ay ka qaado si ay sumcadoodii sharaftoodu disho waxaan idin kula talinayaa sharciga Arizona waa sharci aad u adag reer Arizona dhalashadeeda magaceedu saddexan wax walba ana idin haya ila soo xidhiira qofkii ay magaciisa meesha ka sheegto dacwad ka buuxi wixii aad rabtaan cadayn ah ee maxkamadda Minnesota ay martay oo dhana aniga ila soo xiriira my phone number waa 612-987-0074 qofkii ay wax ku sameeyay Arizona deged marka uu ka dacwoodo wuxuu oranayaa historygaas ay leedahay ana ballan waxaan idinka qaadaya 180 dacwadood inaad idin soo diro haddii ilaahay yiraahdo oo ay martay marka ha ka yeelina special gabdhahay xalay magacowday magacyadooda sheegtay waa inaad police report ka sameysaan waana inaad talaabo cad ka qaadaan milyoon maraykan waa ka soo firxatay gobolka Minnesota xerta sheekhaana soo firxisay marka saas aad kula talinaya ha yeelina reer Arizona iska jira insha Allah bidni Allah kariim haasti igu celi waxbaaj no waxbaaj jira aan la taaban waxbaaj وحبا جراء على التامن دد با جراء على الشيقين ايه ودا جراء على القادم ودي عدا عاد كفوفتو مدوين بي كلاح وشاي مقال ساسا لله يا هاي خلاصو واترا هاي فعارين ناريقي waa idinka baxayaa marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeey
حرت الشيخة ودا جرت أنا لقادين تدبع جرا أنا لطابر دك أنا طابر واي وحرت الشيخة هذيك لا جنت فرح أريزونا كاليفورنيا القرآن بالبوس صار يسكتن حرت الشيخة مقصلان منا كفتمان قفقي أفر وتدو ذا صو جلا أريزونا كم سكية جنت فرح كاليفورنيا القرآن بالبوس صار سأرك زمبريان مرگار هر آرزوارو فرین تازاریدین صد رای قفکی ای کس میسواه آنگاه های سوو تلاب شرعی را که قدم میلیون دیگریان این کفدن اسپیشال قبل ای حال میشه که شکت مگه عیدو ده ولی با مد ای حاضر ای الله قبلا مرکز آورا صعود انشالله بین الله کریم و شخص سومالی حرت شیرخا منیابولیس منیسودا رمانتی و حنین الله یهای نبات یا نلول